kii maalinta isagu googarada sitay aynu xoraynay ma xaq buu u leeyahay kii xoreeyey inuu dagaalooga ku sheego? Guddoomiyaha Ucud tasbiix buu ka dhigtay inuu ina miro wax ka sheego. Waan ka aamusaa wuu ku celiyaa, waan ka aamusaa waa isdhaafiyaa wuu ku celiyaa. Wuxuu igu tilmaamayaana waxa weeye ina miro waa dagaal ooge. War dalka ma dagaal baynu ku xoraynay mase baryaynu ku xoraynay? Kii maalinta isagu googarada sitay aynu xoraynay ma xaq buu u leeyahay kii xoreeyey inuu dagaalooga ku sheego? Ma xaq buu u leeyahay? Intaasoo jeeroo la hadlay uma jawaabin. Caawa waxaa jawaabta i soo geliyey dee waxa yaraada waa bal ninkan ka hadhbaaba la waayeyba. Markaan anigu dagaalka oogayey ee dadkayga xoreynayay, kii dadka xirxidayay ee soo basaasayay ee xabsiyada ku dhammeeyey, soomaad garan, ee aqoonyahankeenii ugu dambeeyey Hargeysa ku xidhay, ma xaq buu u leeyahay hoggaankii ciidanka ummadda xoreeyey inuu yidhaahdo waxaatay dagaalooge? Waxa weeye qofku hadduu dagaal ka sheekaynayo, wuu horeeya, haa dagaal boo ka soo ogo, ciidamo uu watay baa berbere galay buu ku leeyahay. War xaggaad joogtay adigu marka waxaad ka sheekaynaysaa? Xaggeed joogtay?